wacan oo wanaagsan daawada meel walbo oaad joogtid kusoo dhawow barnaamijka falanqeynta siyaasadai arrimaha sirdoonka oo xiliyadan oo kale aad ka daawatid marcadda show waa kowda bisha februaayo sanadka laakuaaaaiyoaddex qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah gantaalada lagu weeraray saldhiga ciidamada turkiga ay ku leeyihiin gudaha dalka ciraaq wararkii ugu dambeeyey israaiil oo sheegtay inay diyaaray u tahay inay soo gabagabayso dagaalka yukrein iyo ruushka muxuu yahay hubka cusub ee maraykanka markii ugu horeysa doonayay inuu gaarsiiyo gudaha dalka yukrein si ruushka loogu isticmaalo tunisiya oo xaalada degdega lagu kordhiyo tan iyo dhammaadka laba kunabaataiyo sadex iyo qodobo kale ayaan qaybtan ku falanqaynayaa daqiiqadaha soo socda insha allah soo dhawaada mar kale kadhib aragtidaada qodobka ku soo jiirtay lana wadaag saaxiibadaada aad baad umahasan tahay waxaankuhormaridoonnaamacluumaadka kusaabsan wararka ka imaanaya gudaha dalka ciraaq ayaa sheegaya in duqaymo lala eegtay saldhig ciidamada dowladda turkiga ay leeyihiin saldhiggan waxuu ku yaalaa gudaha dalkaasi waxaana la sheegay duqaynta inay dhacda waa barigii saaka saldhigan waxaa lagu magacaabaa zalikan ciidamada dowlada turkiga ayaa ku sugan waabarigii saaka ayaa gantaale lagu weeraray ilaa iminkana lama sheegin wax khasaare ah laakiin ku dhowaad lix ilaa sideed gantaal ayaa la sheegay in saldhigan ay ku dhaceen wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mida dhismaha ee saldhigan ay waxyeello weyn ay soo gaartay maanta oo arbaco ah waaberigii ayaa sideedda gantaal lagu bartilmaameysaday saldhigan oo ku yaala deegaanka lagu magacaabo ninawa waxuu ka tirsan yahay waqooyiga dalka ciraaq wararka qaar waxaa kaloo ay sheegayaan in laba ka mida gantaalladan ay ku dhaceen barxadda saldhigga oo ciidamada dowlada turkiga ay ku sugnaayeen inkastoo macluumaadya dheeria aana laga helin maadaama warkan uu waqhti xaadirkan soo dhacay weerarkii ugu dambeeyey ee saldhigan ayaa waxa uu dhacay bishii agosto ee sanadkii lasoo dhaafay xiligaasoo dhowr gantaal lagu weeraray saldhiga werarka qaar ayaa waxay sheegayaan in loo malaynayo saldhigan inay sidoo kale ku sugnaayeen ciidamo iraaniyiin ah inkastoo xog rasmi a aanan laga helin telefishinka aljaziira ayaa baahiyey kaliya weerarkan inuu dhacay waa berigii saaka sidoo kalena lagu weeraray saldhiga oo ciidamada turkiga ay kusugnaayeen masalana in sideed gantaal lagu weeraro saldhig ciidamada turkiga ay ku sugan yihiin turkiga wuxuu dagaal adag oo kula jiraa kooxaha b k k ee ka dagaalamaya waqooyiga dalka ciraaq iyo suuriya mudooyinkay ugu dambeeyana waxaa muuqanaysa inuu guule uka gaarayay howlgalladaay ka fulinayeen sirdoonkiisa gudaha dalka ciraaq howlgalkan oo ahaa mid aada u adag ayaa turkiga wuxuu ku bartilmaameysaday saldhigyo dhowr ah waxay ku burburiyeen xarumo muhiim ah oo kooxda ay lahaayeen waxaa kaloo ay gacantaey ku dhigeen xubno kooxda katirsanaa oo qaarkood la sheegay inay isi soo dhiibeen dowlada turkiga ayaa sidaani oo kale howlgalka ay ugu magacdireen galow eegal waxay ciidankooda ay ka sameynayaan syriya iyo waqooyiga dalka ciraaq mana jira macluumaadyo kale oo dheeraadoo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowlada turkiga oo ku aadan bartilmaameedsiga sideedda gantaal lagu weeraray saldhigga ciidankooda ay ku leeyihiin gudaha dalkaasi ciraaq waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa insha allah raiisul wasaaraha israaiil benyamin netanyahu ayaa shaaciyey in diyaar uu u yahay inuu dhexdhexaadiyo yukrain iyo ruushka si loo soo gebagabeeyo dagaalka muddada sanadkaa halkaasi ka soconaya laakiin hal shardi ayuu ku xiray raiisul wasaare benyamin netanyahu warbaahinta ayuu la hadlay wuxuu sheegay in isaga diyaar uu u yahay kana taxadarayo ama ka fakarayo inuu dhexdhexaadiyo yukrain iyo ruushka laakiin wuxuu ku xiray hal shardi ooah waa tan koowaade in labada dowladood oo yukrain iyo ruushka israaiil ay weydiistaan in dagaalka lasoo gabagabeeyo lana dhexdhexaadiyo tan labaadina wuxuu ku tilmaamay inay taay in maraykanka uu ka dalbado in dagaalkan lasoo gabagabeeyo uuna dhexdhexaadiyo ruushka iyo yukrain israiil marka la eego yukrain dhinac ayay ka taageersantahay haddana ruushka ayay dhinac kala safantahay iyadoo eegeysa danaheeda dhanka gobolka gaar ahaan dalka syria halkaas oo xisaabaad kale oo gooni ah ay yaallaan ra-iisal wasaare <rezzoluzari> netanyahu ayaa hadalkan shaaciyey ama xaqiijiyay kadib markii telefishinka c nn ee dalka maraykankushalay warysi uu siiyey waxaana uu sheegay israaiil inay iyada afaaraheeda gudaha ay ku mashquulsantahay laakiin taasi kama dhigna buu yiri in dagaalka ukrain lasoo gabagabeeyo wadahadalna la isugu yimaado ina aad uadagtahay wxsheegay dhinacyadan hadii ay ka dalbadaan ama si saaxiibtinimo ay ku dheehantahay maraykanka uu weydiista sidaas inuusameey inay samayn karayaan wadahadalna ay dhex dhigi karayaan labada dhinac ee dagaalamaya sida uu hadalka udhigay netanyahu ra-iisuul wasaaraha israael ra-iisal wasaare netanyahu tano markii dib uu usoo laabtay isaga ayaaba gudaha israaiil caqabado waaweyn ay ka haystaan oo banaanbaxyo ayaa dhacaya inkastoo haddaay u muuqanayso inuu iska sii jeediyey oo dagaal dhinaca iyo falastiiniyiinta iyo culeysaadii ay ka jireen oo shacabkiiba dhinaca ay u weecdeen maadaama amnigoodii la qalqalgeliyey haddii dhinacyada ay iga codsadaan inaan sidaasi aan sameeyo ama si daacadda haddii maraykanka ii weydiisto inaan sidaasi aan sameeyo oo shuruuduhu ay bislaadaan hubaal waxaa ah inaan tixgelin doono dhexdhexaadinta laakiin aniga hadda kuma lagu yeelanaya taas ayuu hadalkiisa sii raaciyey waxaa intaa uu ku daray arimo noo gaara ayaynu ku howlannahay muhiimadda ay leedahay arintaan wayna ka war haynaa sababtoo ah nabadda dunida oo idal ayay anfacaysaa hal arrin ayaana khatar ku noqon karta wuxuu sharxay codsi ka yimaada dhinacyadan waqtiga ku haboon iyo xaalada ku haboonba in dagaalka lagu soo gabagabeyn karo waxaa kalo uu tilmaamay in uu helay codsi aana rasmi ahayn oo ku saabsan dhexdhexaadinta sanadkii hore laakiin wuxuusheegay inuu diido sababto xiligaas isaga ma uusan ahayn raiisul wasaare codsigaasi oo ahaa in lasoo gabagabeeya dagaalka ukrain isagana doorweyn uu ka qaato arinta dhexdhexaadinta ah ee dagaalka lagusoo gabagabeynayo sidauu hadalka udhigay raisul wasaareha israail binyamin netanyahu waxay kulatahay adiga qaybtoosa alagtidaada ku reeb aad baad umahadsan tahay madaxweynaha dalka maraykanka jo bidan iyo maamulkiisa ayaa lagu waramayaa inay go'aansadeen in taangiyada ridada dheer ay u diraan dalka yukrain waxaana taasi la sheegay in xukuumadda kiyef ay siinayso awood ay ku garaacaan ama ay ku bartilmaameysadaan furumaha hore ee dagaalka lana soo gabagabeeya dagaalka yukrain ka soconaya si awoodooda haddii ay soo korodho ay ciidamada ruushka gebi ahaanbaisaga baxaan magaalooyin dhowra saraakiil saroo ka tirsan sirdoonka dowladda yukrain ayaa sidaasi laga soo xigtay waxaana ay ku hanjameen saraakiishu haddii gantaaladan ay helaan inay bartilmaameysan doonaan gudaha ama gunta hoose ee dalka ruushka gantaaladan oo ay ka mid yihiin nooca loo yaqaana g l s d b ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwo aada u awood badan oo ilaa iyo boqol iyo konton kilomitir wax ka duqayn karaya waxaana la sheegay inay qeybay ka yihiin qorshaha mareykanka hadda uu doonayo inuu gargaar kale oo milatary u gaarsiiyey ukrain kaasoo kukacay in ka badan laba milyan oo dollar siday baahisay wakaalada wararka ee ritrs sidoo kalet warbaahinta r t ee dalka ruushka ayaa macluumaadkani soo daabacday waxaanaay sheegtay nooca cusub ee gargaarka milatari ee maraykanka inay qeybay ka yihiin gantaalada javelin loo yaqaano oo taangiyada lagu burburiyo ee miinooyinka dhulka lagu aaso ee gaadiidka lala bartilmaameysado gantaalada m rrs loo yaqaano oo ah nidaam difaaceed awood badan leh sidoo kalena nidaam difaaceedka patriot uu qeyb uu ka noqon doono qorshaha maraykanka uu doonayo inuu ukraine uu ku taageero laakiin arinta culayska badan leh waxay noqon doontaa gantaalada riddada dheer haddii ciidamada ukrain lagu wareejiyo gantaaladan ayaa waxaa ciidamada dowlada yukrain la sheegay in dhowaan la gaarsiinayo laakiin waxaa soo horumari doona nidaam difaaceedka m alares loo yaqaaniyo gantaalada himaris kuwaasoo washington iyo dalalka gaashaanbuurta naato marar badanba ay sheegeen in ciidanka yukrain ay si toosa u gaarsiiyeen waana taasi midda qasbaysa in ruushka dhankiisa difaac adag uu galo uuna caddeeyo in gaashaanbuurta naato si toosay ugu lug leedahay dagaalka soconayo mar haddiiba la hubeynayo ciidanka dowlada yukrain oo ruushka la dagaalamayo xukuumada washington ayaa sidoo kale qorsheyneysa in taangiyada m n a promis la siiyo ciidamada dowlada ukrain sida la ballanqaaday toddobaadkii lasoo dhaafay waxaana madaxweyne jo biden uu sheegay arintaas in ay dhaqangeli doonto ilaa bisha maarso ee sanadkan sida warbixinta lagu sheegay laakiin taangiyadan in la siiyo ciidanka dowlada yukrain wuxuu ruushka u arkaa qorshaha bilowga dagaalka saddexaad ee dunida waaa xaalu kasii dari doonaa hadii lagu wareejiyo gantaaladan nooca ridada dheer oo ilaa bqoliyo konton kilomitr wax ka duqeynkaray maadaamaawoodoodaydhaafidoontmorajimaa kaleo dheeraad kasoobaxay dowlada ruush arintnku aadanlaakin wli kmaanay jawaabin sidoo kalena sirdoonka dowlada ukrain ayaa xaqiijinaya in hadii hubkaas ay helaan awoodauyeelandoonaan inay dib gacantooda ugu soo celiyaan magaalooyindhowroo ciidamada dowlada ruushka hadda ay ku sugan yihiin laakiin brobleemka ama dhibaatadu waxaa sirdoonka uu sheegay inuu gaari doono gudaha dalka ruushka taas oo xaaladu kasii dari doonto waxayse umuuqan doontaa inay qorshaynayaan dib uqabsashada ee gobolka kremiya ama ugu yaraan gobolkaasi inay gantaalada ay e, ku duqeeyaan waxyaabaa kasoo kordha waynu arki doonaa barnaamijyadeenna kale ayaanu no kugula wadaagi doonaa insha allah wax walba oo guud ahaan caalamka kasoo kordha dowladda iiraan madaxweynaheeda ibraahim raisi ayaa waxa uu cadow ku tilmaamay dadka soo abaabulaya banaanbaxyada kala duwan ee dalkiisa ka dhacaya waxaana uu sheegay dalkiisa inuu aad u ula socdo waxa ka soconaya gudaha dalka dadka banaanbaxyada samaynayana ay la micno tahay inay cadowga u adeegayaan cadowgu waxa uu doonayaa inaanan awood u yeelan in shidaalkeenna aynu u iibgeyno dalalka caalamka woaynu arkaynaa waxa ay samaynayaan iyo waxa ay hadda abaabulayaan waxay doonayaan inay hoos u dhigaan oo ay joojiyaan wax soo saarkeenna dhinacyada kala duwan leh laakiin annaga boqol kiiba shan koror aada u weyn ayeynu samaynay wax walba oo cadowga ay ka shaqaynayaanna waxay tahay inay joojiyaan shaqada iminka soconaysa wayna ka hortegi doonnaa cunaqabatayntoodana marna saameyn doonto ayuu yidhi madaxweynaha dowladda iiraan ibrahim raisi waxa uu soo hadalqaaday dadka banaanbaxa dhigaya kuwaasoo uu ku tilmaamay inay qeybiy kayihiin qorshaha cadawga uu degayo ee la doonayo in dhibaatada ka taagan gudaha dalka iiraan in lagusii adkeeyo iiraan banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacya gudaha dalkeeda ee tan iyo bishii lasoo dhaafay waxaana muuqanaysa dadka banaanbaxa dhigaya inay kasoo horjeedaan tallaabooyin ay qaadeen ciidanka booliiska ee dowlada iiraan laakiin madaxweyne ibraahim raisa ayaa sheegaya qorshaha inuu ahaa mid laga soo shaqeeyey oo la doonayay in xaalka dhinaca kale looga wareejiyo ugu dambeyntii madaxweynaha dowlada tunisia khays saciid ayaa maalintii shalay waxa uu ku dhawaaqay in la kordhiyey xaalada degdega ee saaran dalkaasi ee tuuniisia lana gaarsiiyay ilaa dhammaadka sanadkan waxaana ugu baaqay ciidamada ammaanka inay ka hortagaan waxa uu ku tilmaamay cadawga hoy la-aanta ay haysato sida hadala digaytsiyaaaaidnqbmid lm kulmi doono nabadgelyo